xumaanta wax laga xumaado ah in maanta shaqada warsame oo weli aan hilbihiisii la duugin in la yidhaahdo argagixisuu ahaa bayni qawsin al-shabaab buu ahaa. waxaan aada uga xumaaday hadalka runtii ka soo yeedhay aniga iyo sheekha xertiisii iyo si guud bulshada soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogto iyo tareer Soomaalilandba oo waxaa aada laga xumaaday oo runtii laga yaqay qasooda ah hadalka ka soo yeedhay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cabdulaahi Bakor. waxaa maanta oo maalin sabti ah saaka go-ay oo ay waqtigiisii noqotay oo dhintay sheekheennii waalidkeennii hogaamiyaheennii sheekhii weynaa sheekh Cali Warsame Xasan Diiriye raxmatullaahi calayh. sheekh Cali Warsame kelmad kooban taariikhda iskuma soo koobi karo, laakiin wuxuu ahaa sheekhu mid ka mid ah ilaysyadii iyo nuurkii iyo wanaaggii u baxayay si guud bulshada Soomaaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba meel kasta ay joogaan. sheekh Cali Warsame waxaa lagu xasuustaa in uu deegaanadan uu yimi iyadoo khayrka iyo wanaaggu uu ka socdo, laakiin wax badan ay dhiman yihiin. waxaa la xasuustaa oo sheekhu iga waramay oo taariikhda ay qoraysaa oo uu ii sheegay inuu keligii maanta khayr fara badan iyo wanaag fara badan oo aynu gacanta ku hayno inuu sheekhu keligii ku ahaa raximahullahu tacaala waqtiyada qaar. sheekhu maanta hadduu maalinka keligii ahaa dhowr iyo lixdan sano ka hor ama dhowr iyo konton sano ka hor, maanta wuxuu tegayaa iyadoo dadkiisii iyo ducaadda uu waxbaray iyo dhalinyaradiisii ay waxa weeyaan ciidda iyo camalka ka badan yihiin oo jiil ba jiil ay farrintii dacwadeed ee sheekhu uu waday raximahullahu tacaala ay xambaareen. sheekhu wuxuu ku suntanaa daacadnimo, halgan dacwadeed, dhexdhexaadnimo, odaytinimo. waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid a sheekhu raximahullahu tacaala uu ku suntanaa inuu aada iyo aada iyo aada dowr fiican ka qaatay nabadayntii si guud bulshadii Soomaaliyeed, taasoo farrinta tacsida. waxaa iyadana aan rabaa inaan si kooban ugu laro inagoo tacsida joogna oo sheekhii maanta dhintay oo reer Soomaaliland uu gobol aada mooddo inuu u dumay oo iftiin aqooneed, iftiin halgan, iftiin daacadnimo shakhsiyaad ku suntana oo maanta uu ka baxay oo ay runtii dareenka iyo shucuurka noocaas in la wada qaado ay ahayd waxaa aada iyo aada wax looga xumaado ah oo aada moodaa inaanay dadnimada iyo diinta midna aanay runtii iyo dhaqan wanaagsan midna aanay ku habooneyn in maanta dadkii dowladda ama mas-uuliyadda inoo hayay dad qaar ka mid ah oo ahaa dadkii dadka ka mas-uulka ahaa ee ahayd inay dareenka bulshada ay waxa weeyaan la qaybsadaan, tacsida u diraan, ehelkiisii u tagaan, dadkii ducaadda ahaa ee uu ka dhintay ee khayrka iyo wanaagga uu la waday ay u tacsiyeen. iska dhaafintaas iska dhaaf inay ka aamusaane sheekha xataa u quuri waayay, tacsi u quuri waayay. waxa maanta wax laga xumaado ah in maanta sheekh Cali Warsame oo weli aan hilbihiisii la duugin in la yidhaahdo argagixisuu ahaa bayni qawsin al-shabaab buu ahaa. waxaan aada uga xumaaday hadalka runtii ka soo yeedhay aniga iyo sheekha xertiisii iyo si guud bulshada Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogto iyo tareer Soomaalilandba oo waxaa aada laga xumaaday oo runtii laga yaqay qasooda ah hadalka ka soo yeedhay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cabdulaahi Bakor oo uu sheekh Cali Warsame ku tilmaamayo inuu ahaa shakhsiyad argagixisa ah asalna u ahaa fikirka argagixisnimada. sheekh Cali Warsame waxaan si kooban rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ugu sheego si guud iyo reer Soomaalilandba inuu sheekh Cali Warsame ahaa fikirka takfiirka iyo la dagaalanka dadkii calanka u qaaday, ama ha ahaato xilliyada hore wasiirku sheegayo ee dagaalada yar ee koobkooban ay ka dhaceen manaadiqda Soomaaliyeed, raggii tallaabooyin ka qaaday ee maxkamadaha saaray ee khalad inay ahayd sheegay ayuu sheekhu marka ahaa. waxaa ka dambeysay sheekhu intaasoo jeer oo dambe inuu sheekhu uu sheegay arrimahaas inta uu xilka iyo hoggaanka uu hayay ururka Itixaad, waxyaabaha la galay inay ahaayeen falal aanu sheekhu raalli ka ahayn, isaguna aanu farin, aanu bayaamiyo.
انت واحد راعة انتي دم الله بدو كني وحي كدم بي الى الله بدو كني شنتي الى اللحدي الى تضوضي انو دور وين كقاتي فافرابك يسحدة افكار تخلدان التكفير قضايات كنوع عاصو كلاة حقيبة وزيرك وشوقي حقوكو مغنى دور نعيبة اصو كلها لدقالن كهرتك افكار تخلدان التكفيرك شغال ورسامي سكدا فينا اسوغ الشباب لا شقين جري اما وحوي وارغخيسا هاي ماركي دمبه شقاله ورسبه و خو غاره ان لو درو او لو سو هنجبو مالن كاستا يخل كسون كديلينا الا ماركي دمبه ماركي رغا صاحبدا هاين اسي رغ بدن او كميدا لو سو هنجبي ليسكا ددكا او قورن اني ديلان الشباب وحا كلا انا اوغناهي او بالمناسبه روينا ان كو درو ان شيخ محاضرات غاره او كا غالاي قضايات كتكفير يمشي كي مادين إلى ما حتى حبك وشيخ وحويا أوليجي أي لبسدان وأسرع كره الدين بق دتك شيخ وصاصعري وحواها شيخ ودتك جهري أركي أمت المامي قضية دن يفكر كان حلست تكفير ساس أوجد مذا حوينا صومال لان مدن مصبيح عبدي وحلانا مذا حويني إن ما أنت حلور كبلشلة عنده أمضى شق على ورسمة، وما أنت ميت كيس ولا عن العاصن إن وزير هذا دي يدك عاجي مسؤولك عن مسؤولية أقولي بتاع النوع ورد قمان، ووح عليه وحكي يلسه بلشاد أنا صور آد أقولي ده أي كبيح نسا، ساس أوجد حن كعصلا هاي إن هاد كقعدو طلابات كقعدو، فرين طلابات وحن أدرى يا حرتي يدك يسجود بلشاد سومال لارون يا سجارة أرضيدي الشيخ رحمه الله تعالى أرن كاسو وأرن وباهن إن لقى حسابته إن اللي ده ذو ورئيس الشيخ على ورسم لقى قاضي تيفير كقاضي دم ببيج علينا كيس هالجوس أوه وأرن رنت وباهن إن لقى حسابته